بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبا وايدين سلامة ولا لي قالي جميل كستو ادوني دعلا ديدك جوكتين وولاشين شكر محمد علي شكر مسلا ايدين لكو سو دواد الجنل كان شكر مسلا شكر مانتو حكا سطور ايسا سمين ايسا قنبعانو او لغا سوغا امر هوري ان شاء الله تعالى تفايديس وعنا ايدين لاي هاي ماشا وحاكو هسانا كوب قنبع اي كوب عانا ايه عانا وعانا ها او بروك سايك ايه او باكت كبجرو اي الكوب كشاحة او لبا حبا ايه او سكر ايه وكوب كشاحة لغو عبو او لبا حبا ايه او سكر ايه واي مركا انتا سا او باهنتا هاي بس وحكا ليت مجرو فاني لير ام هيل ير نوكو عارف ساني ساوح مركاس عديقة كويال وكوب قنبا اي كوب عانا اي لبا كوب او كوب كشاحة او سكر ايه دكسيجا كشوبي هل مر على قبنا ولا سل سارة هكذا على أبطان مر كوا حد يدي مدة توسع وحواية وحلق السارة إني سنجرين إن أوقاتان إن شاء الله ورير بمجلي سيدا كده هاي فني لذا نوقي عسنا يسوى حير أنت مركز هذا أسلي هذا هاي ويكو عارفين يسا ده سيد حد وح عن كرية بملهم وأسكول السارة يسا إلا إنوغا قرصتان والله بينا إن شاء الله تعالى وحا آذينا حق إيوه شكدي هذا كاسابة وجيدين حاسو ساري دبكي ساسان وصول لبايا إن شاء الله مركح نوصو كركرو مركو نوصو كركرو أنكسو نقنينا إن شاء الله لكن لابده هيك الدينين وإنا لبطاء ولبطاء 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 سفيعا والله بس سفيعاً لبده كدينين وسكر كرهبة هذا لايكو حال ربعنا على سفيعاً ولا بتد والله بده هذا كدينين وإسدهن معنا وما باهنا والله بس وكاسة سلاس ونور سكر يا وجدين وكاسة سلاس وسكر يا والله بيسا والله بيسا والله بيسا والله بيسا سفي عن الله هكا عاجزين إن شاء الله قنبعانا قنبعانا يا قنبعانا إذا بديسيني واكا سكحا حبيه واكا سطور عني أنا واحكا سطوح نجعله إنا إذن كاليسو يا ليش عيارتك داع لها شكرا لك صطورة اللي مفانتين لكن إن شاء الله ننوكر كرايا ساهد أجيدين نقوة لنا إن شاء الله هدو أساس لما يحوصوا قدقى مركو وديار نقضو أساب التوشيغة كلها هاي ديارة هاي ديارة هاي يا هذينا كولو شدب معها هدو حا أجرين كام ردن حربا إنا فانتان حوغا وإذن تسا حوغان وإذن كجراء مفانتين الشرقان بدن اكيد جرتمان تحافظ يقيل بدن رالي هذا متك ان سميسانين عدان واحد قنبعانها اسو كلرا سميسان كرتان هدارتان لكن انا عدان كابلوف كو اهيبو مفهمتي يا ان بيه قرون تاينا وحد نوم بس كجع لا الى امركيس ولا لي أسود وهذا هذا نقول أسكت الحسنين إساس سبسكرايب هذا اللي جو بجرت قم بعانا هالحقن لايك جري شير جري أصحاب هذا كله لو ذاك يا والله بكوب سكر إيه كوب عانة إيه كوب قم بقى كوب عانة هاي كوب قم بها وامد ك أو تشوز كل واحد له لبده كوب سكر تنو وامد كشاح اللي بعده وأدين كل سعرة أملاينا إنا فهميسان فني لير نوقع فهميسان sida smarkay ku karkarto dabku waxa ka dhigaysa loo waa gaabinaysa macnaha koswasi yar kursanaysa soomaha markii aad gaabiso waayo waan way fanfaniinaysa iska ilaaliyaysa karta iyo idin ku dhagin insha Allah ta'ala waxaan rabaa inaan si fiican u fahantaan mar walba waxaan jeclahay inaan xulbo oo sameynayo aan idin fahansiiyo si fiican qaylada iyo buuq maanta guriga ku jira ana xataa ma ka saa wax banaanka ka jiray zaaid way zaaid
gurigayga maaha waxa saas u yeeraayo waa banaankii hoose andi garoonka qaylada kasoo baxaysa waa marka insha allah ma garan karo laakiin waxaan idin leeyahay anyway raali ahaada ku sabra waxaa aragtaan ma fahanteen marka alaabtan dabka u gaabina soo maaha sidaasaan ugu kaadinaynaa tartiibkeedaas isaga bislaanaysa adii maba ahaba inaa wareer iskilisidko insha allah saa iska dhammaanaysa marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada qumbacaano ilaahayna ha idin xafido meel walba adduunyada calagada ku jirtiin waan kusoo noqonaynaa insha allah sidaasaa usoo labaayaa sidaasuu u karkaraayaa waa ujeediin adii ha ka dheeraani saasuu usii yaraanayaa ujeedaan ujeediin saasay usii yaraanaysaa ilaa ee had ka gursato marka insha allah adi inaa la joogtid waaye asaa isbedelaayo wuu soo yaro adkaanayaa marka adi ha ka walwalayn insha allah tartiibtaada la joog isqalab ya oradaya kugu furumin oradada yaree adduunka orod laguma gaaro wax walba tartiib waa tartiib marka insha allah tacaala waxaa idin leeyahay kalaga faa'iidaysto maanta iyo qumbacaano oo mar badan layga sugay layga sugay layga sugaaye waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacaan wixii ducana waa xaggiina ya anagaa kasoo tuurayaa insha allah tacaala ilaahay ha idin xafido sida wanaagsan ay iila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa walaalahayga qaaliga nin walbana meeshuu ka buko ilaahay ha ka bogsiiyo alxamdu lilah rabbilcaalamiin ducadiina ilaahay wuu ii aqbalaa insha allah marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada ducada waxaa layidhi meel cidlaa ma dhacdo habaarkan waxaa layidhi suu usoo warwareega usoo warwareega waa soo noqonaa leh marka insha allah tacaala mar walbaba ilaahay wuu ii aqbalaa ducadiina ilaahayna maba itusab wax i habaarabo qof walba ii duceyneysaa insha allah dadaalkaygan inaa dadaal ku dara maahane kama gaabinaayo insha allah waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ilaahay ha idin xafido oo ilaahay ha idin jeclaado alaabtan waa ujeediin sidaasay digsiga uga soo fuqaysaa digsiyadan waxaan ka gaday ninkii horta carab nool idinka dabageynin way fiican yihiin aada iyo aada wax haddaa ku karsato hadda soo sokor iyo qumbe iyo caano maaha wax aan ku karinaayo tiishle haddaa uga tirta xataa wax muku dhagaayo ma fahantid ase halka dhib uu qabo waxaba qorigiisaas oo lagu keenay maahane wax kale ma gelin kartid qorigaas le asaga lagu keenay lee waay bis maradii lagu keenana waa ku dhaqaysaa daaseed intaas inaad saas u ilaalisu roo maahane wax ma qabsanaayo waxba kuma dhagaayo ma gubanaayo wixii aad ku karisa tiishuga ku tirtiraysaa aytinga inaad aragteen asoo carabta laga xayeysinaayo ya wax walba waa ku karinee tiishaa ku tirtira laakiin dhibkiisu waxaa waaye qorigaan leh adina aka dawooday leh wax kale ma ku kari kartid inaa isilooda xataa qaada haddaa geliso waxa xoq maaha ku dhacasi dhan ya haddaa ujeedin inuu soo yaro adkaanayso maaha marka insha allah waxaa waaye micnaheeda waa dhow yahay waaye waa dhow yahay kadibna asaa hadhow ku dhahayo igedi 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 ya marka insha allah usabar leh waa kaa saacnimo hadda waa u sabray waana idiin sheekeynaa waana labaaya marka mana ka caajisin saasaa la rabaa inaa adigana u labtid oodan ka caajisin insha allah tacaala biyaha dhan markay ka dhamaadaanna waa fahmi kartaa waxaa ka fahmaysaa labida labida aa labaysid ayaad ka garan kartaa inay biyaha ka dhamaadeen iyo in kaleeto marka maanta qaylada banaanka iga tiro badane waxaa idin leeyahay raali ahaada sidaasaa kusoo labeena a hadda ujeedaan halkaasa wuu adkaanayaa markuu soo adkaanayaba waxa waaye hadda maalmahan dhan anikanaydi iiga dhigtooba jeclahayba waxma kaa gubaayo laakiin wuxuu rabaa ilaalis badan wuxuu rabaa inaa maanta dhan ka taxadirtid inaa maradiisa ku dhaqtid oo isaga la socoto wuxuu wataa golofisuu wataa oo kii kuukarka dabka lagula qabanayay oo gacmaha kaa gubanaynin wuxuu wataa kii qoorta lagu xiranayay oo jikada lala galaayo uu fiican yahay sadkiisa 15 biisuu ka kooban yahay laakiin dadaaluu rabaa ii ilaalin qofka aan waxba ilaalin karina sida kii hore kaleeto aa fiican kaasoo kaleeto haddaba qadaa noogu saaran xilli qadaa la joogaa waa la cadaami rabaabo qariib waayo marka kaas qadaa noogu saaran marka waxaa waa guriga iyo familku aada u anfacayaa waa sadka oo 21 bis ahaa waay maasha allah
ee walaaliga qaaliga waxaan rabaa inaan idin sheego oo ka faa'iideysto bal videogan gabar waxaa jirto oo bambaaso degan ani magaceeda hadda waa ilaabay oo waagii alaabaha decorationka aan gadaayay sadka bluuga lacag 10,000 oo dib boostii soo dirsatay kadibna gabadhii maalin ayay timi guriga anoo maqan ilmihiina waxay dhaheen annaga ma samayn karno hooyo maqan amar uma qabno anigana taleefonkayga maalintaas wuu xirnaa haddii soo wici lahaayeen xataa dan gabadhii dib uma soo laabanin waxay ku noqotay bambaaso gabadhii waxaan leeyahay lambarkayga waa heesaa pliis haddii nabad qabtaha ila soo hadasho alaabteedii ama lacagteedii mbesa aan ugu soo celiyo oo alaabtaha iska fasaxdo ama ha soo doonato hadda diyaar waa ninkan waa gadinaynaa insha allah sidaas ay ila soconaysaa hadda maxaa fahanteen inuu biyaha markuu ka dhamaado uu adkaanayo marka insha allah waa gadinaynaa marka saxana saliid soo marsaday haddana waan gadinayaa saas ila socda waxaan rabaa inaan soo gadiyo saxanka ku shubo marka saxanka saliid yara soo mariyo gacanteeda waa taasaa weelka aa ku shubaysa saliid yar mari anyway waa fahanteen hadda markay biyaha ka dhamaadaan in la gadinayo marka insha allah waxaa idin leeyahay faa'iideysi wacan markaas aba soo gadiyey saxanka qaadaa qabsaday waan gargaarsiiyey sidaa u jeedaan haddii aa hore ka qabto waxaa samaynaysaa filinjeerka gelinee ciyoobu kuu qabooba haddaada hare ka qabidne oo micnaheedan dhaqso dhaqso u rabine wuu kuu qaboobayaa insha allah waa isku soo noqonaynaa markii aan jarjaraayo sidaas ila socdo walaalayga qaaliga waxaa idin leeyahay markii inoo qabowday sidaasaa usoo jarjarnay aa hadda u jeedaan waa kaasaa waaweynaa kasoo dhidhigay adi sidaa rabta u jarjaranaysaa jooska adaa iska leh waxaan ku dhahay iyada dhan soft waayaan ku dhahay waa kaasaa waad goosanayna iyada dhan doolsho doolsho ya micnaha adeeg ma ahanoo ma ku dhibayso anyway haddii aka hesho ka faa'iideyso waxaa idin leeyahay la gareeya sheer gareeya walaalihiina kala wadaaga anaa kasii shaqaynaya kaas hadaarta gaagaabi hadaarta saska wada dhigo laakiin wax adeeg ahoo gooska kaa dhibaayuusan kaa noqonin anyway waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan walaalihiiga qaaliga markii aan jarjarayna dad ii imaaday waa idin tusi lahay raali ahaada waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu